بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن ايال اي مروين ميلول بو اد جوكتان والكو سو دوادا مرايكن كا محمد عبد الله فرماجو سعيد عبد الله دني ايو بي اس اف تديانو ايام فيرين دونا هدي الهي وكرالي نقضو waxaan idiin sheegnay diyaano inaan la maqoonin karin ogaalkeena amarka ilaahay baa wata inta badan wararka aan idiin sheegno maalmo kadib ama saacado kadib way soo baxaan haddana war xasaasi ama xog culus aan idiin siinaynaa سعيد عبد الله الدني سيدة حقيقة ده خطر أيو كجرا حساب قلدن أيو أيو نقول في صدي مركي هري أنا ما جرن كرا شبكة سيدو أجاب حايو خبرة دي أنت أن كل حجرني الرمهان ملتريج إيو فلنقين السياسة ده عيد مضي سعيد عبد الله الدني Puntland waxay u goosanayaan raxan raxan xayn xayn ayay u goosanayaan waad u jeedaan inay goosanayaan hadaayaan life ku sheegay life kan oo ku jiray shir jaraa'id qabteen hadaba hadii aan ku soo koobo Mareykanka iyo maxamed cabdillaahi farmaajo keligii taliyaha villa soomaaliya heshiis hoose ayaa u socda soomaaliyay horta taas ogaada caawa ninkii maraykan ahaa wuu iskeenay ani awalaan ku dhihi jiray maraykan lama garan karo siyaasa amerikaan ayaa lahaa maraykan haddii farmaajo uu rabo inuu meesha ka saaro uma daaheen maraykan haddii maarkayse macnihii farmaajo uusan wax la wadin mukhtaar roobow ma xirnaadeen hogaamiyaha ruuxiga ee mainland anay xaqiiqdan taabtaa there is a snake in the grass u dhahaa ee maarkayse ingiriisiga masbaa cawska ku jira qof walbana uu soo dhoweynaa maraykan war uu ka qaadanaa laakiin haddaan kaaga dhaco annaga ogaalkeenna farmaajo keligii taliyaha villa soomaaliya iyo maraykanku heshiis qarsoodi ah ayaa u socda now hadda qodobka isaga ah meel ha lagu qoro maalin aan maanta ahayna haddii la nool yahay waa iska warsan doonaa siday u badan tahay soomaaliya burburkan qof madaxweyne noqday ama taariikhda intaan ogahay laba jeer madaxweyne nin ku guuleystay soomaaliya ma soo marin ogaalkaygii aadan cadde hal maraa la doortay sooma noqon cabdirashiid cali sharmaarke hal maraa la doortay sooma noqon maxamed siyaad barre hal mar ayuu qabsaday sooma noqon cali mahdi maxamed hal maraa la doortay sooma noqon caydid jabhadu ahaa ka bood ninka la yidhaahdo cabduqaasin hal maraa la doortay sooma noqon sheekh shariif sheekh axmed hal maraa la doortay isagoo rabaa laygu celiyo wuu madoobaaday sooma noqon xasan sheekh maxamuud dhowr milyan baa ka baxday isagoo taagan sooma noqon farmaajona inuusan soo noqonaynin casharadii hore soomaaliya madaxweyneyaasha soo maray baa laga qaadanayay laakiin waxay u eg tahay hadda ameerikaanka inuu doonayo farmaajo mar labaad inuu soo noqdo sida hadda heshiiska socda uu yahay intaasi waa garatay way ciidamada b s f ta ayaan fiirinaynaa marka war la qariyaa qurunaa ku jira b s f ninka haysta diyaano
isagaaba macnihii nabad iyo nolola haddaan kuu sheegay aniga farmaajo inta taagan waay diyaano horta qodobkaas isagaa meel ha lagu qoro iyadana way b s f t yaa tababaray maraykan maraykan baa tababaray isagaa macnihii tasiilaadka siiya isagaa gacanta ku haya way ciidamada maraykanka ee maraykanku ma b s f keliyuu tababaray maya gobolka shabeellaha hoose haddaan u noqonno dhulka mailand ciidamo maraykan uu tababaray baa saldhig u ah waxaa la yidhaahdaa danab ayaa lahaa ciidamada danab ameerikaankaa tababaray isagaa qalabeeyey isagaa habeeyey oo hubeeyey markuu dhisay kadibna wuxuu ku wareejiyey farmaajo ku wareejiyey muddo laga joogo sanad ku dhowaad dadka ma wada oga muddo sanad ku dhow ayaa loo dhiibay farmaajo ciidamadaasi ameerikaankaa tababaray isagaa tasiilaadka siiya isagaa soo barbaariyey laakiin farmaajaa gacanta laga saaray sirdoonku wuxuu tilmaamayaa ciidamadan b s f ta iyaguna in farmaajo gacanta loo geliyey bilooyin ka hor villa soomaaliyaba in ay maamusho ciidamadaasi lagu wareejiyey ameerikaanka uu ku wareejiyey kaftan aad u malaysaa xaqiiqo waay diyaana mar horaa la burin lahaa hadda ma fahamtay marka diyaana wuxuu taagan yahay aniga gobol maxaan amar uga qaadanayaa villa soomaaliyaba aan hoos tagaaye saasuu isla soo taagay intaasi waa fahamtaan u malaynaa macnihi gobolka waxaa ka weyn dowladda dhexe ciidamadan ameerikaana tababaray maraykankiina macnihii wuxuu u dhiibay ciidamadii dowladdii soomaaliya dowladdii soomaaliyana macnihii haddee awal ameerikaanaan ka amar qaadanaynay haddana dowladda soomaaliyaan ka amar qaadanayna diyaani macnihii taasuu la soo baxay marka amarka villa soomaaliyuu toos u qaadanaa ee amarka deni ma qaadanayo hadda diyaana marka saa awgeed b s f tu waa ciidamo dowladda federaalka ameerikaankaana gacanta u geliyay farmaajo hadda intaas waa garata waayahay deniyaa kuu saaray marka ban ban weligiin banaa dhahdaan idinku haddii lagu dhaho malaga ku dilay albaabka kuu taagan yahay raxweyn ay ku dhahdo ban eelay run ma sheegayso maalin walbana waxaan sheegna way soo baxaan ilaahay amarkiisa haddaa yaa ugu dambaysa lifeka anoo ku jira aan dhahay ciidamada deni uu soo raray qaar way goosteen diyaanay ku biireen hadda baraha bulshada maka hadlayaan maujeedaan soomaaliya markaasi waxay ahayd labadii iyo rubi iyo labaatan meelahaas markaan sheegaayo marka danab iyo b s f waa isku mid marka deni baa kuu soo haray warka waa kuu soo koobaya deni berri oo isniin ah ama saa dambe maraykanka u yeeray dhegtaa la qabanaya haddaan kuu sheega aniga boosaasaa looga yeeray ameerikaanka xaruntiisii aa looga yeeray b s f ta soo xarow baa la yidhi ani ma ogi berri saa dambe saakuun macnihii maalinta uu tegi doono deni ma garanayo laakiin saacadaha soo socda 48 saacadood 72 saacadood 100 saacadood ee soo socda ama wiigan gudihiisi hadda macnihii islaamka macnihii maalintii labaad waay gaaladana waxaa weeye berriba wiiga u bilaabanaya maalmaha soo socda berri ay ka bilaabato deni xarunta b s f ta waa inuu tagaa warkaan isagaa meel ku qor ama ha dhuunto ama diyaarad ha raaco ama baabuur ha raaco deni waa inuu tagaa boosaaso ameerikaankaa u yeeray odobkan annagaa idiin sheegnay s m c a mana ka noqonayno hadduusan ilaahay maya dhihin wuu tagayaa deni wuu ku qasbay waa loo yeeray dhegta dhegtaa la soo qabtay maxay dhihi rabaan maraykanka deni yaa la kulmaayo saraakiil ameerikaan ah baa dhoofaaya macnihi tagaya boosaaso oo kale oo macnihii ama jabuuti ha kasoo baxaano ama badda ha kasoo baxaano ama belidoogla ha kasoo baxaano aniga ma ogi meeshay kasoo kacayaan laakiin
boosaaso saraakiil maraykan baad tegaysa, deni bay la kulmayaan, waxay ku dhihi doonaan adiga hawshan maxay ku geliyay, maxay tahay hawshan, manii b s f hala weerara iyo manii waxbaan kala bedela iyo adiga ku madaa maalgashaday, waa la canaanan doonaa deni. Deni deni manii hadda u dira haddaa rabtaan kilibka ma beenin karo, waa loo yeeray hadda, fariinta way u timaaday, berri ama saa dambe ama saakuun boosaasoo tegi, maraykanka saraakiishiisii oo meesha manii tegi doonta ayaa shir albaabada u xiran la geli doona, way canaanan doonaan. Intaasi waa fahamta way, waxay ku dhihi doonaan deni adi hawlahan maxay ku geliyay, markay canaantaan kadib oo afkiisu ay wax ka qoraan, saraakiish haddana way bixi doonaan, waxay la kulmi doonaan Maxamuud Diyaano, taliyaha b s f ta ayay gooni ula kulmi doonaan, isagay la shiri doonaan, deni bay ku hormarayaan. Qofka la canaananaya mar walba lagu hormaraya adduunku, waad ogtahay, qofka la canaananayo baa lagu hormaraa diblomaasiyadda, siyaasadda intaan ognahay, kan la rabana waa loo dabamariyaa kulanka oo shaqada la raba inuu wado. Marka sidaa awgeed deni bay ku hormarayaan, kadibna Diyaano ayay la kulmi doonaan saraakiishaasi. Marka waxaad naga qortaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maraykanka wadahadal hoose ayaa u socda, Ameerikaanka wuu iskeenay, waxayna u badan tahay Farmaajo soo noqo inay dhahaan heshiisyo nala gal, dan iyagu dantooday fiirsanayaan, maxaa yeelay Maraykanka sababta macnihii uu u danaynayo maxay tahay, Shiinees uu u diidan yahay, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow, nimankan murugo iyo macluul maafiya waayaan ku dhahay, maafiya qalin leh waaye, damu jadiidna waa isbaaristayaal jaahiliin ah. Marka sidaa awgeed nimankan Farmaajo hadda kahor ruushkuu tegey, waad og tahay macnihii heshiisyay geli karaan oo Shiine laga ilaalinayo Afrika hadda, oo Maraykankii taagba uu Maraykankii Afrika uu lahaa waa leedahay, ilaan Afrika xiriirkii Maraykanka iyo Afrika waxaa ku xaaray Donald Trump. Donald Trump wuxuu yidhi Afrika waa bohol, waa boosaneerka adduunku yidhi. Marka qaarad dhan baa la hayay dadkii Afrikaanka, marka Shiine iyo Ruush iyo imaaday dhaheen, Maraykan uu nacaayay ma aragtaa. Marka wixii uu tirtiri rabaa ma arkaysa Ameerikaanka, Donald Trump macnihii wax badan uu haleeyey, Shiinihii iyo Ruushkii buu daaxurin ku samaynaya Maraykan, Soomaaliyana muhiim waaye, badeecada adduunka 80% waxay martaa biyaha Soomaaliya, waa muhiim strategic waaye. Amerikana waxay doonaysaa, Maraykanka wuxuu doonayaa mustaqbilka Barawo inuu macnihii saldhig weyn ka dhigto, jid ka soo baxaya Jabuuti ilaa iyo Barawo inuu sameeyo, xaqiiqo waay qodobkan, for the next 15 years, 15 sano ee soo socda dii la nool yahay, qodobkaa isagaa kama noqonaya aniga, balaanka waan hayaa. Marka Ilaahay na karsiiyey. Marka Shiina iyo Ruush intay soo geli lahaayeen meeshaan, ay ku xididaysan lahaayeen, Ameerikaan marka dantiisuu fiirsanayaa, yaa jooga villada, keligii taliye maafiyada murugo iyo macluul waay, murugo iyo macluul yaa taageeraya Qatar, oo Qatar yay tahay waa Ameerikaan yarow. Marka Qatar meel ay ku jirto, Ameerikaan ma ka maqnaanayaa? This is the question. Su'aal waay tan. Qatar soomaan midii Ameerika aan wax la gaarsiinin, dowladda macnihii dullaal uga noqotay Afghanistan Taliban, wixii dhacayaad ogeydeen. Maraykan loo jeedo Taliban xabad aan ku ridaynin, wasiir murtad loo yaqaanay oo madaxtooyada kusoo dhaweynaya Taliban. Marka meeshaan geopolitika hadaa akhristay wax badan aa ogaanaysaa, Farmaajo iyo Ameerikaanka heshiis hoosaa u socda, waxbay hoos u wada wataan. Farmaajana haddii Maraykan 100% Maraykanka uusan ogolayn, habeenna kuma hoydeen villa Soomaaliya, qodobkan isagaa meel ku qora. Maraykanku wajiyo badan yahay, macnihii wuxuu isleeyahay dowladdaa kasoo horjeeda ad lagu dhaho, mucaaradkana wuu qosli, hawshiisana uu wata, socuun leeyahay hawl hoos ka soco, ee mar horaa laga saari lahaa Amerika hadduusan ogolayn Farmaajo.
This is one point. ciidamada danab sanadka hor muddo ku dhow ayaa lagu wareejiyey dowladdan farmaajo oo Ameerikaanka dhisay ciidamadaasi si la mid ah ciidamada BSF-ta hadda macnihii boosaaso iyo Puntland ka howlgashana waxaa lagu wareejiyey farmaajo bilooyinka hore si hoose. Diyaanahan marka la dhaqaajin la'yahay aniga taliyahaygii waa Villa Soomaaliyu joogaa uu taagay. Marka diyaanana ha la ogaado nabad iyo nolol waay. Saacadaha soo socdana dani waa loo yeeray Ameerikaan baa boosaaso imaanaya saraakiishiisi qol baa lala geli dhagaha laga maroojin waa la canaanan hawshan ay ciidamadeen maxay ku geliyaa la dhihi doonaa isagoo isbedelay dani waa arki doontaan. Kadibna saraakiishaasi waxay la fariisan doonaan Maxamuud Diyaano ayay la fariisan doonaan oo hadda xilka waa laga qaaday la yiri. Marka intaa ogaada ciyaarta macnihi way kulushahay wayna isbedeshay ciidamadii way goosteen aan ku dhahayna anoo life ku jira ba hadleenba. Marka ama been u qaado ama run u qaado warkan waraan ka sugi doonaa saacadaha maalmaha ama isbuuciyada ama bilaha soo socda. SMC ku soo dhowow camalkana Ilaahay dartii u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysa daraadii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree sababtay tahay kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato jawaari gooy saaxiib miyaaley haha jawaari Professor Maxamed Sheekh Cusmaan jawaari kursigiisi waa la doortay maanta laakiin aniga qodobkaas waa ku noqonayaa jawaari nafsadiisa makhriba ii dhow. Professor jawaari aniga shalay waan ka hadlay su'aalo badan baan idin hor dhigay. Professorka haddii hadalka uu sheegay macnihii uu sax yahay waa aaminaynaa laakiin hadalka ka daba yimaaday beeshiisa hadashay baan idin dhahnay. Beesha markay hadlaysay ma qori baa lagu qabtay ma la handaday qodobka isaga ah su'aashaas idinkaan idin diray waaye macnihii ma rabnay dhaheen laftii isaga kursiga lahayd baa waxay dhahday dhowr sanaan ku fadhin laf kalan siinayna ma la qasbay dadkaasi ma lacag baa afka loo buuxiyey su'aashaas idinkaa idin weydiiyey reaction inuu ka dhiibana isagaa laga rabay waa beentood inuu dhaamo way handaday yihiin way annaga waxaan haynay in sirdoon uu handaday jawaari taasaan haynay sax ma idinla tahay baan ku dhahay waayahay guddigii seat set way hadleen waxay dhaheen saan u sugaynay annagoo rabna shahaadada inaan siino shirkiisii jaraa'idun baan aragnay dhaheen waaya haddii maamul iyo odayaasha isaga uu ka dhashay ishayaan annagu ma ogeyn laakiin inuu cabasho noo soo gudbiyo ama xaalkay annagu shuruudaan ka sugaynay. Marka meeshaasi shaki baa igu dhaliya shuruudaha laga sugaayey waxay yeeraysaa in wiilkiisii kursiga in loo xiro uu rabayna waa la leeyahay isagana wuur isaga kursiga maba rabin baaba la leeyahay. Marka macnihii sharuudihii ma waxaa macnihii ka mid noqotay in wiilkiisii macnihii uu buuxiyo isaga macnihi anaa rabo uu yiri macnihi wiilkiisii macnihi inuusan u buuxin I don't know ilaahay baa igoo. Laakiin magaalada Buurhakaba degmada Buurhakaba oo ka mid a degmooyinka ugu weyn gobollada macnihi koonfurta Soomaaliya xalay studio SMC hayn reer Buurhakaba ah wayna la soo xiriireen annaga muddo 30 daqiiqo ah ayay nala hadlayeen siday nagu dhaheen baan idiin sheegaynaa cod kama duubin naga duubanna ma dhihin laakiin fariinteenna ammaanay idinku tahay gudbiyeyna dheen SMC haddaad tihiin ilaa iyo 3 qofood dadkaasi meesha fadhiyey ee badan baa macnihi sameecad iyadoo u furan teelteel noola hadlay waxay nagu dhaheen su'aalaan weydiiyey iyagaa waxay ugu dhaheen arrinta jawaariyaan rabnaa inaan kaala hadalno muuqaaladiinaan daawannaa. Marka waxaan ku dhahay su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa Professor Jawaari in macnihi kursiga loo diiday bay dhaba uu ka soo noqday ma ogtihiin? Nacam, ma taqaanaan? Markaasaa waxay ugu dhaheen Professor Jawaari kursiga uu ku fadhiyo annaguu nagu matalaa. Macnihii degmada Buurhakaba 3 kursi ay leedahay dadka ugu dhow Jawaari baan nahay. Professorka naga raalli ahaw tolkiisaa yiri bastoolad looma qaadan, midi looma qaadan, lama guulguulin, waran looma qaadan. Ani marka waxaan dhahay
aadan ah waxaan aaminsanahay doorashada in la boobaayo professorkana in la handaday baan aaminsanahay arrinkaasi macnihii been waaye maa leedihin waxay dhaheen maba kulminba raggaa iyo isaga beeshaa la fadhiisatay shan dowladood lafta uu ka dhashay ayaa waxay matalaysay ma arkaysee xildhibaannimada ku matalaysay marka shantaa dowladood xildhibaankii carta ku matalayay beesha oo jawaari kursiga ay wada leeyihiin ayaa xataa odayaasha la fadhiyey oo waxay soo jeediyeen niman walaalaheenna ah kursiga nala leh shan dowladood bay samreen tookadan annagaa u garanayn inaan siino ma ahna dee jufada kale ee jawaari kursiga laleh ka soo horjeedamaan jufada jawaari shanta dowladood kursiga ku fadhiday baa waxay u garatay walaalka kale siday idhaheen waay aniga hadda ma fahmaysaa aniga been iyo run ma xugminaayo hadda laakiin sida fariinta la ii soo dhiibay abuur iyo adeeg ma cabsadu dhahaa raxweyn abuur iyo adeeg aniga adeegiyaan ahay wixii la isoo faray ballan qaaday inaan sheego waan sheegaaya dadkaasna way nool yihiin hadda waxay ugu dhaheen jufada shanta dowladood ee kursiga ku fadhiday bari iyo leela miya ani aada uma kala helo ba isla jufadiya waxay soo jeedisay in jufada kale kursiga macnihi aan ku fadhin shan dowladood ay siiyaanba maadaama jufada kale ay macnihi dul qaadatay jawaarina lagu yidhi naga raalli ahaa isla jufadiisa ay ku dhahday ani saasay ii sheegeen waxay ugu dhaheen waxaan ku dhaaran karnaa in aan macnihii la dilin in aan ma arkaysee macnihii la handadin laakiin jufada iyo isagaa iswaraystay bay igu dhaheen allahu aclam laakiin ani video aan arkay odayaal hadlaayana sidaasi sida dhallinyaradaasi ama dadkaasi ii sheegeen buu ahaa marka isku soo wada duub laakiin waxaan weydiiyey dadkaasi xalay ila soo hadlay degmada buurakaba waxaan ku dhahay waxaan maqalnay brofesor maxamed sheekh cusmaan jawaari doorashada intaan la bilaabin in aqalka sare la siiyo senator ilyaas lagu bedelo in loo soo jeediyey arrintaa iyada ah ma haysaan mise waa been haddii kursiga aad leedihiin maxaad noo sheegi kartaan markaasaa waxay ugu dhaheen hadalkaasi waa run bakar cabdirasaaq kan waa lafta gareen aan biyo ismarinin ayaa dhahday lafta gareen inuu waso 77 anaa raba haddaanba kuleeyahay biyo ismarin maxaad u leedahay adiga lafta gareen iyo farmaajo 77-daasi oo macnihii 13-kii Deseembar bay dhaba la weeraraayay ka aamusay in ay wasaan anigaa raba war in la warwareejiyo maan moogta adiga kan biyo ismarin maxaad u leedahay anaaba rabaan kuleeyahay be haddii ilaahay ay yaqaanaan laamiga afaridoodka inay geeyaan ay foorariyaan 77-da lifena ay kasoo duubaan noo soo diraan anagaa rabna adiga biyo ismarin maxaa u leedahay anaaba rabee annagaa rabna sababtaan u rabana waa kuu sheegayaa lafta gareen markii baydhabo la geynayay oo mukhtaar roobow lasoo afduubayay maxay la aamusnaayeen tan inay ku dhacaysa ma ogeyn miya masiirkooda markii la boobayay ninka daarood iyo kan hawiye xasan cali kayre markay boobayeen ma ogeyn miya ma ogeyn miya tan inay ku imaanayso lugaha laga tumaayo qoobaha laga tumaayo oo kuraasta loo diidaayo iscaddee lafta gareen sidaan uga soo horjeestay haddii nin digili mirifla ah qadiyad u taagan uu uga soo horjeesan lahaa dhammaanteen mar horaan xoroobi lahayn dhammaanteen hadda ma fahmaysaa lafta gareen biyo aan ismarin farmaajo biyo aan ismarin raxaweynta maanyafuulka aan soo dhaafin baa tahay adiga wasaq baa tahay dabadhilif hawiye iyo daarood noocaas waay cunug hooyadiisa mana waso mana laga waso waay waxaa qabsanaysaana male noocaasaa tihiin lafta gareen waa nin digil iyo mirifla ah waa la geystay maqaarsaar waay kuwaan inuu wasana way fiican tahay mukhtaar roobo hortooda lagu xiray isagana macnihi maalin dambe mid fooraryaa ilaahay u keenaya this is it hadalka lama warwareejiyo amaa lafta gareen maxay isu tihiin lafta gareen waa adeerkay
جواري وأذيركي أذن سرسور وأذيركي أذن مذوبي وأذيركي كل وأذيردي ولا لهي لكن رجال نمو شريف حسن وأذيركي رجال نمو نو إن الدارو ده هو يأسر نادان حتى ما كوش شيء يعني إنه فرري واي لا ميج إنه فيلم كذا صدوبة واي مدة أي رحوين وحماسة دقي وأيو مالنتي بيد ولا وير أي قبل كنا ماي دولة 4.5 على لقى يبصدي هذا يدي لعين ما دولة على ديسنان لايد مانت ما مختار روبا وحرنان لهوريا يا ما قبل كنا لقو ثمان لها مانتي لفت جرين بيا أن إسمارين أنا هاي فرماج بيا أن إسمارين بانا هاي أدي واسور دق دقني لكن مر كان أنا وكان بين كسميني لحظة قبل معني أنا سفريني وأنا لو أبدي وضد أنا علوبيني أدي حاجة جوبت كان ما أنت باق صورنا هايو يا مر كي معني بين دبو معني كان بين كمختار ربو أنا جو سمينيني إلا يصدح سنة معني أنا قايلين إنه دقالة كل دي بينه أدي محاكو درستي ورحتا ما بحد لي كرتان بيدينك war ma ba idin furnabe ha fiinama iska dhicin kartaan kuwa noocaasi independent in qorta gooni u istaag sida anaga aanu hadli karno hadii aad u hadli kari lahaydeen ne hawiye ne daarood hadda dhig kari lahaydeen wallahi billahi rahway mar hore xoroobi lahayd laakin jikadii abdirahmaan abdishakuur ku jirtaan iyo jikadii farmaajo marka adiga macquul ma ahan ها هوين معني هوين انا اهاتد هوين اهاتد دارود انا اهاتد هوين اهاتد هذا ما فهميسا وريا نينك رغا فيري بقور بور مدو انتو بنان كاسو استاغي او اني كو جس جسي غبان كداشاي اسغو وху ربو اسودان اوغناي باد اوني كسين ان ايدن دد اهين 120 كن دولار بو ايدين كيناي وا لا ايدين قراما انتو ايدن دا ايدن كو تيق تيق سداي ومانتا وحيو لتاقن يا شباب قبوي انقا آس آسنا مكو دارا نولكا كولا وريقاي قبوي شباب وكان جيدات كاقا حرحري واي واني كنيسا مانا اجابي كرتين مانا صوتو ريين كرتين كورن لفتا قرينو بيا اسمارين واي فرباجو بيا اسمارين واي وار انو اذن وصو واي تدباتاني تدباتاس انو نوصو وصو واي هدام كولا يايبا أفهم مو ونكسن لكن كوان إن لا وصافي عن هذا نقول إياه ورفيري شو تأوي شو ت شو ت أولاد عسيا أيو توجن جري عرور تعسيا شا أيو توجن جري شو ت ولي ب أنتو سوا قبتو قل جليو كرنتكو قبتو شباب عن هاي قراء ولو قدينا ودو ميديا مركو كسر دايو رعوين تو بدن بامارك يسمعنيه لتوجن جري شباب ويجا قرطي إلهي بان كوكو دارشي حسن دايرا ويس شبابان أهيبو ليه يعني. شو تمو توقتو ننكي الشباب حتى لغا شكي ويلة توقتا هي محكمة دمقبة تمية حسن دايرا ويس بور مدو وحيو لتا اغن يعني. شباب بان أهي احمد قدني شباب وحبو نوقبتي حمرو لتا اغن يعني. بايدابو لتا اغن يعني. بور مدو واني كسن واسون نويسين شواري او عريستي او اضي او وايل اه wuxuu dooma ha halleeyo isagina macnihi waa soo buriseen waa soo dhaweyn weydeen raxweyn ani ma ma warami kartabe lafta gareen abiyes lafta gareen abtigay waaybe ala shaadi la yiraahdo abtigay waay maad abtigay waay ha warwareegin jawaari adeerkay waay laakiin biyo ma u kabada xaq ma ka weecada abi daalib nabiga adeer u aha laakiin xaq sheegida dhalashada dadkoo dhan baa dhashay kala baro ma kari kadhaa mukhtaar roobowsaan u difaacnay adoonan ku jufa ahayn inaa u difaacda ma samayn kartaa lafta gareen oo macnihi adeerka ah jawaari oo adeerka ah macnihi in sida aan wax uga sheegayno hadday qaldan yihiin aan wax uga sheegno geesinimadaasi ilaahay ma kuu dhaliyo raxweynow haddii intaas aa samayn lahaydeen waaba fiicnaan lahaydeenba kuwii hadda meelahan aan iskala qaylin jirnay mid walba midka ilmo adeerta la ah haddii macnihii laga hadlaayo wuu dhuumana muduu gala wuu isqarina
ومراتينا دبده سيدي عبد الله دجال كجر تأكله دبده ووريجينا دب ديب تأكله أنا يجي ووريجي أنا كان هاي الدين وجواري قاس إريستي وأدير كيا باوحي اللوغة قلدنيا يوحوكو قلدنيا شاقينا أنا قريا لفتا قرين سيدا عن أم عارضي وحان أغا شاقي ومعني حق عن أغا أدمي بل إيه شاقنين إن أدير كيساس أغا أدمي حتى كوا كالعقية كاقاتين أنا اسكو جفضا هين حق هو حق دلشادنا وقوني أنا قردنا عدلاني هدانا يرحوين يا صومالي أردن هذا ما فهم إيسان لكن حق شاقي دلما هي كالتاي شاك أديك حقه لفت جرين بيسمرينه لفت جرين هدي تضباطن يتضبطي بيدبي يقول لجماعة ذاي كهاد الواي لفت جرين كفرما جوتي لساري لبابيناي صدح سنة ياك عامصناين هدي عاوة وأفردوت ككوسو وصو فيلن النوجس وضبو وهم بليينا هذا مكلية هم بليو أبتيو أديك أنا متك فوري وات وذليسه حق درادة دا كوسي سعتي أنا بدها هي متى كله لفت جرين هدي معني كوي مختار روبو حنوجي او عيل كبضي شعب كماشا دقي هدو حنوجينا يو دمير كدي سبق لسينا انا محان كدي دايا وابا فرح دي دي مركا انا حفلة دقنا يا وايبي كوا انقوا كا سوين شعب كدان ناي وانو فرماجو اي لفتا قرين هدي اي مقارسار ازقايستي اي يهين وان الينت اي نقاتيران اسحان نوصم اي وان نقا فرحيان This is it ما حد درين كه او قرصانه ای سادیگه، ادی وای وروره گی سه، ادم فهمه ای سه. لفت جرین هدان تاجرای قطب کلی آن کو تاجرای حاوی تضباطانی تضباط عصیان افرادت کو کسای وسو. فلمان او کسای دوبا و ناسا درو. هدو که اشانه ای فیسبوک اینو صادق آن نگای. و الله بله ای تلاهیا. نین اینا کوی ایبه، کو عصی کوی مختار عیل کبضی مسیر کی دیگر امرفل میشه دیگه. افر مهد وحان ک عطسانه ای اسلوب ته. إنه معنيه دبقاب أقاطه تشييرك وأفرته معنيه أنا كرور إنه دبقة كجشوه متكس ده أنا معنيه عطراي وكنت عاجر سنة وأحكي له لفت جرين أو كنت عاجر سنة هاي إلهي أبو رملي ما حشوت إني وين باتاي ملايين بيت دلين كواس أصحان ملي ملايين بيت دلين ملايين بين نلول أديدين ضد بين وبيود أديدين dad bay badooda u diideen badahooda buteriga iyaga ku fadhiya shacab wax laga ma qoraayo iyaga ma talaayo dawladda haday ka bixi lahaayeen war maanta meesha ma aynan joogin ciidamadeena BSF ta kaalinta labaad way raxweyn wa maxaa loo qortay boosaas ciidamada jooga maanta BSF koo Uusmaan Maxamuud Bahdir way oo dani uu iska celin laayay labo waa raxweyn sadex وحواد لي إلهي بان كوكو دارتشي برفيلي هدي حباد لغو تورو ما عراران إيجا كون يشان بقل أو كيلومتر واي قوري قودة هذا ما فهم إيسا كون يشان بقل أو كيلومتر نبا وحوكو واشي لفتا قرين أدون بون بون وحالها قفك من لده كبحي وانا أشهادنين أو صلاة أنتو كان أو إلهي حرقيشي قويي وي معناه إريقا بون إما معناه dadka maxaaga dadka qaar koodna boon waxbay u yaqaanan qofka dhaqanka xun qofka ma arkayse macni aan laga guursan qofka aan geynin diin xumada qof kale ba boon loo yaqaanaa oo hunguriga weyn walaalkiisa waxba u ogolayn hadii aad ula jeedid uu timo adag yahay adiga ma abuurin dadka labada isla dhalatay ba midna timihiisu ay jilicsan yihiin midna timihiisu adag yahay ninka tinta adagna soomaalidu waxay tiraahdaa جرير اي دهدا ده. ماي ماي غنا وحو دها شرون غو دها لبا خلول سو ودا جيفتا مننا تيمات كان كره مننا تيمات جيل حسران كره دد كانت تدبد خرا لغا ابوري تاسن حكمت يا سياسه ما اهن وح كا قد مايه او حكمت يا سياسه ساحه لا ايمو حدي اد كو عايسيد نين و تيم ادق ياهي حدا ولالكي سو لا دشينا او تيم جيل حسان ياهي ما حد وقريسه سيربتا دادكان وبيادة دقن او مالتي ناشنال مالتي فاريوس كا او ننتما ادك ننتما تشليحسن مدح نحادالي سيربتا اناد اسكوة دي سيربتا اناد كوحو كنت دي سينا اولا هذا هاي معني هو سومالي وي عسريين ايسا رحوينا عقلي قاقا ميسو جوغو واكاس هذا ما فاهم ايسا قف كانوا حالوغو قاطا ورنين كان
ninnimadiisii wadaniyadiisii diintiisii caqligiisii erayga boon haddaan u noqdona boon waxaa la dhahaa fallaarta ma aragtay marka la tuuraayo qaansida lagu tuuro ayaa af soomaaliga boon la dhahaa waayahaye su-aal haddaan ku weydiiyo qof soomaaliya awowgiisii aan daban miyaa jira ama hargaanti aan noqon annaga hadda ilbaxaan iska dhigaynaa yurub iyo amerikaan imaanay macnihi war awal dacas xataa ma lagu socon jiray kabaha aan samaysanayno boonta bahasha la jiido tan lagu jiido boonta la yidhaahdo sagaaro iyo macnihi eelo ama deero lagu soo dabay ayaa kaba ka samaysan jirna dhar aan ka samaysan jirnay war dhaqankaagii waxaa tahay u noqo maanta hal musmaara ma soo saari karti soomaaliyo soomaali aan awowgiis ugaarsan miyaa jira waa maya the word of born qaansi baad u taqaanaa qaansida waxaa loo yaqaanaa born koonfurta soomaaliya waayahay haddii ninkii dabtay nebi maxamed fasaxay in la ugaarsado haddii ninka dabtay macnii aad ugaadha aa ku caynaysid yaan awowgiis soo ugaarsan ugaar lama cuno miya batantaa loo goostaa yurub iskama ugaarsan kartid xataa waddamada horu maray hadda ma fahmaysaa marka jahliga wuu dhib badan yahay the word of born waa qof millada ka baxay si kale haddii loo fasiro macnihi haddii aad ula jeedid uu timo adag yahayna tarxaweyn shan isla dhalatay oo isku hoy isku aabba ah labana way timo adag tahay saddexna way timo jilicsan tahay hal aabbe hal ooyaa dhalay waxaa laga yaabaa adiga hadda dhahaaya boon lafta gareen aniga lafta gareen boon inuu yahay ma aaminsanin hadduu tukanaayo uu hunguri weyneyn millada uusan ka bixin nasabaan u aqaanaa laakiin siyaasiyan daaqadduu ka soo galay wuu qaldan yahay hadda ma fahmaysaa the word of bornna waa dadkii baktiga cunay bay soomaalidu ku caysaa ani lafta gareen meeshuu bakti ku cunayna ma ogi nasab inuu yahay baan ogahay in somehow laakiin in walaalihiisii la kor saaro oo macnihii maqaarsaar uu noqdo lagu baabiyo walaalkiisa u xidhnaado wax saxa siyaasiyan ma ahan siyaasaddana qaab loo mucaaraday leedahay laakiin haddii caqligaaga uu yahay waa jereer haddaad ula jeedid annagoo dhana xabashi haddana ardulxabishaan joognaa maanta haddii america aad timaadid adigii eritariyaanka etoobiyaanka iyo afrikaan kale afrikaan un baad u tihiin xataa yurubta qaar kuwa tumo madowba waxay u yaqaanaan yurubta dhaladka ah in aysan nasab ahayn marka adigu foorna gal laba kun oo cc celsius gal is soo caddee dubka iska qaad ama iska qaadin your always africa xabash baa tahay kelmadda xabashna macnaheedu madow waaye intaas waa fahamtay baan u malayn soomaalida xabash cay bay ka dhigi jireen maanta laakiin xabashidii baan u tartamaynaa si kale haddaan u dhigno amxaaro somaale ayaan leenahay tigree somaale ayaan leenahay uraage somaale ayaan leenahay addis ababaa salligeenna uu yaalla aawa kuwii gobta sheeganayay soomaalida dowlad walboo timaada laandheerayaashii yaa mucaarad iyo muxaafidba addis ababaan ku sujuudnaa ee ilaahay aan naga soo gaaro caqligan allah soo celiyo marka sida aan lafta gareen u mucaaradnay annaga adi ma u mucaaraday raxaweyn been baad u nooshahay marka amaa lafta gareen oo biyo ismarin baa tahay lafta gareen waa dhiiggaygii adeerkay waay jawaari waa adeerkay haddaa ma kuu sheegaa laakiin xaqa iyo dhalashadana labay kala tahay adi laakiin ma samayn kartaa macnihii kan aad dhalateen ama ma arkaysee macnihii ku-xiga sida annaga keenna runta aan ugu sheegi karo iyo kuwa kaleba cadaalad ma simi kartaa ma simi kartaa can you intaas haddaad samaysid webiyadeenna iyo badeenna waa helayna raxweynow tuugaaga haddaad runta u sheegtid kan uu ixigaa aadan dhihin saf aa ka martid war jawaari oo 78 jir ah waa u soo fadhiisanay waxba ma qabanaan dhahnay brofesor jawaari bay digili mirfi leeyihiin wax dhaafsan looma hayo iyo xoogoo heesihii mayga oo la diidanaa dowladdii siyaadban markuu joogay oo wasiir ahaa inuu xasan aa samatar qoomaal abwaantarash mukhtaar maadyarow inuu macnihii iyo silsiladii abwaan sahal inuu caawiyey
ما أنا جواري وح كلو وقبطي للشيء جمله أدي أدير كأساس ما كلني كرتاي تاسع فريستي هدو سياسية هدو شعبية هاد وحبنا جماعة هيست لفت جرين وحن لنا هاي مختار روبو وحري هاي كرسي ديقلو كفرديا هبني مالنا كقدمينا دخلوا ونسي واديدني معنية حق أيام كقدمينا أنا مش شيء جينا ديقنا سجادتك النوع حاجة أديك كان كل هذا شيء سياسة كجرا أما كودو أما كو قبيلك رحوينا وساس ما هو شيء كرتارنت ما شيء كرتي ده بكاس أنا واحد بدن عن صابرته واحد صار كي ضد فر بدن أو معنى كان بين كان أنا كود الجري أو معنى قبيلة دو أي لدكتي سياسي بعشر سيد الله وضو الله وضو إن أذيرك ودمرك وصاجره وبقندنا يا بقفكي فرينو قبسنا يا وابع قندا بكوسو دقي سبب وأن بوان كارلا يا كيجي كان كلا كهذا إذن كلا ده كارلا إنسان حقا وترتيبيه كده حتى كواه عينه كده إنسان كان بينك وجوه الجري شريف حسن هل إيش كان عفو لفت جرينا صارنا هاي وعصارنا هاي بارك إيش معني حل دبارنا ده شريف حسن حل مهايه هل إيش كده أيو إلا شريف كأوله موت مركزه هو عندناي شريف حسن هلا دافع محنكو دافنا شعب واي شريف حسن ما شعب ها ده فرعون هو شعب قرآن كان لقتي رمك فرعون إستجن هلا لقتي ره فرعون شعب واي وعربته لفت جيران إيوه حلا قشيقو يا شريف حسن معني إن لدايو تاسه لسه شرته جاي سامية هذا مفهوم إيسا فرعون هو إن قرآن كان لقتي رمك هامان وإن لقتي ره فرعون وإن لقتي ره هذا مفهوم إيسا ها فرعون كير أن فقال أنا ربكم أعلى وإن لقتي ره شعب وياه محلق ربا فرعون كواه وعيك نايان ما أرك إيسا ما أنت ضايع كل شيء ماكتي قف سياسية وهجاميةها دد لايي سمان إحمام بلي مركو جيريودو ميت كم حيا لقى شيء ميت لبعتين مليون وسوى سقين كاس شعب ما هين قف كدو وناك سمايو فإنما على العسر يسرى محمد لها إذا زلزلت الأرض زلزالها كجرتها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت وقال الإنسان ما لا يوم إذن تحدث أخبارها يا أيضا معني مركزي إذا ما يسترتد وعصوب عايا مثقال ذرة قفل بإنت يرؤو قيستي آقرو معني ولا شيء جاي الدنيا ولا شيء جاي يا القرآن القرآن كآخرك اليمان الدنيا آخره وان مركا وحي كلين ميت كهلا دايو لبعتين مليون وسقي ضدوا اللاي تاريخ في عن الدور لكتنا ولا شيء جي هدي ميت في عن حن لكتنا ولا شيء جي هدي كاس اللي دينا يو فرعون محام معني اللي جربه فرعون آيات مركا سو آخرين يسي إنا فرعون وإنا كبو داهي فرعون إلهي وحو ناغو ديغي معني وحو سميهي إلا شعبو حمو سميهي دادو اللهي سومان فرعون بد دادو اللهي نين كان هو قاميها سومالي قد دادك اللهي إساقان إلا شعبو وايهي برانك ماشي حسن لغا قادان آيا مركز شريف حسن شعب وايهي دهين كو هادا ماشي كوسو غوراي لفتا كرين جرير وايهي بان وايهي داهي تاسي سياسة دي حكمت ماهن دادكا اسكوسي ديريسا مدى كلمالها دادكا أبورتي adi gaas soo lagama yaabo hadda ma arkayse macnihi cunugaagu inuu timaadag yahay hadii boon aad u la jeedo uu timaadag yahay maadaa dadka abuuray soo carada lagama abuuray hadda ma fahmaysa abuurka adiga ma lihid siyaasadna ma aan taas xigmadna ma sheegayso ninkaan timiisa day adag yahay adiga maxaa ka galay oo adigu caawo tan biyo aad ku shubtaa timo adag soo kama dhali kartid adoo timo bisbisale maadaa ilmaha xukuma abuurkooda فرسما إلهي بات كوحد قد بيسا مركاس عربتا إنا سياسة ديسيد رعوينو تاسي حكمت مكينيسو ورقف كان معنيه أبور كيسي أدي وحبال مكامة قلين ورنين كان دبر نيلي في ميهي دل كما الدفاع عايا معنيه قد يد مكو في عايهي وحقبت ملايهي رق ميهي وحما يسكرد عنايا ما يشاسا سياسة دل لقا عبر قاتا الدنيا دل براك أوباما صدح بقر صدن يصدح مليون بمدعوينو النقضي وانا كياتي ومعك جو بايدن يا دونالد ترامب يا جورج بوش من الذي كروني كان ماركيس معنيه نوما اك ام الحوين من نقنا الى مدين ولا دورتي مركا عدي دفكو حكا ريبا ديس اس ات
dadkaaga isna nacsiinaysa bas xikmadna ma haysid inta sidaas aad leedahay lafta gareenna wuu ku xukumayaa because haddii xiqdi iyo xumaan ay kugu jirto madax waxaa la idinkaga dhigayaa mid walba midka ugu xun ummadda haddii ay ma arkaysa xumuhu ay iska qaban weydo dulmigeeda uu bato ilaahay wuxuu ku sallidayaa wax dhiba bas dusha ka fuula ilaahayba saarayaba hadda ma fahmaysaa marka mukhtaar roobow sida aan ugu doodnay haddii qabyaalad aanay idinka ahayn adinku oo daacad haddaad ugu doodi lahaydeen lafta gareen saan uga hor imaannay isagoo waalidkeenna ah runta aan ugu sheegnay haddii kuwa siyaasiyiinta sheeganaya oo ilmo adeerada ama waalidka ama isku qabiilka tiin aad ugu sheegi lahaydeen raxaweyn dekadaheeda garacad waa ka hormari lahaydeen webiyadeeda mooryaan mar hore aad ka saari lahaydeen boqoraad yeelan lahaydeen buur madoobe intuu macnihii baydhabo idiin yimaado shabaabaan ahay shaqo fiican bay hayaan yaa intoo dhahdaan yaa uma sacbideen ishiini naga duwa masaakiin baa tihiin shab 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 annaga gob baan nahay dal iyo dibad waxaan ku baaqayaa dadkaan ka dhashay inay usoo qaaraamaan shab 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 ma sameeyeen marka maqrib wanaagsan xaqana allah nala dilo xaqana sheeg baa lagu yidhi walow kaana muran imaa dhalasho hornimayow dadkao dhan baa dhashay laakiin waxaa laga yaabaa lafta gareen iyo jawaari oo aniga dad iigu dhow yaa inaanan isa salaamin annaga laakiin dad iga fog inaan wada shaqayno qadiyada daraaddeed marka la soo bambaxa wixiini luuqyada la gelina this is the reality haddii aad rabtaan waaye ummaddan in la isku wado dadkao dhan baa dhashay inay kuu kala sokeeyaan 77-daasi ummadda meesha dhigay war nin mukhtaar roobow ka nixi waayey ani ma aaminsana digli iyo mirifle iyo soomaali iyo muslin oo dhan uu ka naxayo ha ma fahmaysaa marka ninkii mukhtaar roobow iyo gobolka wixii ka dhacay qiiqaa dilay ka nixi waayey maanta inay calaacalaan oo jaga laga reebay in aan la safto ilaahay waxaan baryahay haddaan la safto naarta allah igeeyo kuwaas haddii kuwaasi aan u hiiliyo oo macnihii kursi laga reebay aan dhaho ah wallaahi madaxaana laga reebay haddaan dhaho naartaba allah igu fogeeyo waxay ka dhigan tahay iyagoo 77-da waran intay soo mukhtaar baday saas u galeen waran intay soo qaateen in hootooyin ay ugu taagtaageen aniga naftana inaysan ugu bixin ay ugu kilkilayaan wallaahi saas dhiiggayga meeshaasuu garaacaya hadda ma fahmaysaa mukhtaar baday sidaas u galeen marka maxaan ugu farxin marka nimankaasi haddii la reebo seen ugu farxin aniga marka qadiyada raxaweyn waxaan la yaabanahay kuwaa waxay dhahayaan idris cabdimukhtaraa la reebay jawaaniyaa la reebay waxaa la reebay xaniifaa la reebay ilyaas cadaalad kama jirta bab war 2018-kii markii baydhaba sidaa loo galaayay war waxaan inay dhacayaan ma ogeyn miya waayo ay u aamuseen xisaabta markay ku timaada markuu ooyamaa adig qofkii ooyamaa la ooyanay raxaweynow adiga qibladee lagu duugaa markaa dhimatid qiblada lagu dhigaayo sheeg adigaaba qaldanba macnihii qofkii ooyaba ma ooyna buur madow hadda hadduu baydhabo ooyo waa ooyne hadduu farxo waa farxe hadduu sacbiya waa sacbine mukhtaaraa idin sheegay mar hore qof walba waa u sacbinaysaane sacabka iga yareeyo idin dhahay haddaan beri baxo kii kaloo idin dilayaa u sacbinaysaan saasaa tihiin qofkii yimaada waa u ninkinaysaan hadduu ooynaa waa la ooynaysaan war adiga ha ooynina yaa dhintay baa lahaa marka qof ooynaaya aragtid lalama ooyo marka hore yaa dhintay waxaa laga yaabaa qofkaasi ooynaaya in qof adiga ku dili lahaa oo cadowgaaga ah uu ooynaayo oo dhintay meeshaa farxi lahayd oo xafladaa dhigan lahayd ilaa cadow ku dili lahaa oo ninkaan u ooynaaya laga yaabaa adigii marka waa la ooynaysaa that's your problem raxaweyn ilaahay waxaan baryaaya jeneraal mahadow abdicasiis lafta gareenow macaafarmaajow 77-daas afrirdoodka intaa kaysa intaad keentaan
أولي جراس أدو سوقاتان نين إيا ناقبا انتاد ميت ميت أفوريسان شعب كان إسوغو يهدان موبيلا دا كو كوا أغدن باي كاميروينك أد ديارستان توكيستا وصا كوا سيسوا وصا مركا أد سوا وستان كدبنا حداد أولي كدان كليها إبارك لعق باي جوغان إسبير بارتس كدك توكان لعقايستا نيمان كان يان دب دن بالله أركي برفا إمراي بي برفا إمراي دي ما شمحي دان تواب دي ما ناي ما ناي نولبا بور مدوها شبابان هاي داي باي دبا دحت جوغ اللوغو نيكين هيا سد حسنا مختار روبو وحيران هذا ما فهم إيسا لفتا قرين قضب ككلية آن كو تاقر سنة إي فرماجو حاوي تدباتان إي تدباتاسي يا إن أي سو إن أي سو فوغان تان آن كو تاقر سنة إيوان مقر سنة يعني قدرين كيجي هلا صو فولو هلا صو عصبايو فر إي قسل إيسو قدرو دميراها حتى اللوغة بتاكواس دميراها حتى هالله قبته هالله حر حرو هصوفه لانه هيران من كاس الدنيا كلها هلا جيو قرن اينن جارين هلا جاي من كاس من حان وضافارو ضافاركو معني في إلا أم بدبك اللوجو ريديا أدي أنا بري وحكومة كمان دونان كان إلما أديرتان هاي ده هايو والله أدي بري كسر دم شوطه وكو قبصة شباب وعي وكو نبو والله إيسن كسود دينينين ويلاشي رحوين تبالا لغو توقتي هبر قدير اي توقتي عسكر تقرن كاها يا حلبان ندي اللي يري كالايا سي اي ديدن نلتغا مشاقا نايدين وليب جفادو دي اهي محيكو قبان ايان دل عادها وحي سيان هوي دارو دي سيان دل عادها هوي دارو دي سيان ديقاه وحبرشادا مركا لصوصيو ساميق رحوين هوي دارو دي دين كاسي قاتان واكو سيين دونا بالوغا قاتا يا اكاديميك اسوغو كان رحوين معني كان هوي كان دارو حمر وكسو دقي قراد دي اسوغو وطا كاو عدو كو حكومة يلا ما تنسان عدو قرن كالدفاع عاي ما عاسي اول بس يكوي مادين ابا قلدنبا بكاس اول بي يقو حيكوي مادين حاران ها ام لينين هلا اينين تدباتن تدبات حلالكم ايمانين حسن شيخ محمود با سوقرطي ما سوقرين عبد الرساق شيخ محدين اقويانا دي دالك ما لقو ما سوقرين بروفيسور مختار لغو ما سوقرين بروفيسور كوسو لغو ما سوقرين لغو ما سوقرين بروفيسور اويس شيخ محدين لغو ما سوقرين وريا فيري يا لغو ما سوقرين دلن يرادة شامع الله كسو بعضي اوه فهمتي مسكح لدي حروضي حسن شيخ محدود مكو سوقرين هذا ما فهم ايسا كو الله بصدي لبيك صدي معني لأغادي يا او معني تواري ايو اللغو قلدايا اذن مدول محوقرا الهي باكو قدر شيء اذن مدول محوقرا وحي على الكجرة معني وحي أور كجرة وحي أفكا صاحب ماشي وحي معني معني على الكجنون عاية معني أفكا صاحب وكلي شيخ شريف كي ومرتدى وها فالفلير تا يفوت كأبيسو قريبيس وكلنا يي يا با أفكي مايغا برتي هذا المذوبة كبرتي هذا المذوبة أف محاجي لا دو برن لايا كهرنا لغو مكرو نو عسى لغوكي قدومي يكو حيجينك آل عريضة نينك دماء أوركي كوفر صومالي وحوغنا فالفليري يفوت أبي سيقوريك شاك شريف وكوحنا هيا هيا محان نجد تريده هدي والاقى سوى مريسيي والاقى دنبهيا والاقى دنبهينا والاقى مريسينا أنك مدهينو أولا تاقى يماش هذا ما فهم إيسا نوع عاسا لقوك حرام با لقوكي موردي توبيانك حسن شيخ انتو سوقر طيبها شريف حسن ملاقيادنا قوباها كتو ماي لغو سوقري مركا كوا اول بحاران لغو كيني هدانا كوا كروا حاران لغو كيني هداي ريبان حاران هداي ريبتو جواريق هدى اللي يدين شيقا ايو قدومية بارلمان واه لحدي قبل اذيركي مركي اللي كانت قوين اي قلين كيساقا هاي اوود اللباد اي دلكو اها قبيل باو حلقو قيب سدي ويادول كيسي جواري جبوين كي كتالا كورسي كي سيدي سبا انو راتا دي جبوين كدين ننتاق حبوري ايمي كيما دي كورسي كو راتان اي هدين ننتاق حبوري ايمي كيما دي جبوين كو معنية مانتا معنية حلبانة داد كيس كسي او هايستو اساقا حنييس اوي isaga professor kiya isaga adduunku wax ka maqlaan isaga ka dad badan isaga dhul kale aaway see loo qaatay lix gobol loo kala gooyay this is a question oo gatay way macneeda way sharif hasan wala soo diray kaariya lagu keenay 30 million bay qaateen hadaan ku sheegay aniga 30 million ayaa lagu kala gooyay lix gobol lacagta badideeda sharif qaatay jawaari 10 uu qaatay warka inuu cadaada wanaagsan professor maxamed sheekh usmaan jawaari kursi inuu raatay ajboyinka
محب بين أبو جوس وحرر رأيه كرسي اسمه بيالي جواري ماشي تولدي لو جود ضريب حاجة يجيب تاعي أوكي سوء قلاي دتك مركي كوبات ما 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 ويدي سان كرسي والله دول صار دتك مركي اللبات بيش وقتري محب كويري ما تقعنا يا وحب كويري أنا كتوكا دي هوري قرمد مدوبة ودتي صومالي ودن أنا لقلا صوب حي هذا مفهوم إيسا إتوكا دان كليان طلا وحيدين كربا ومركي اللبات وصول نقن دونا بل فيري دتك سوء أمرين هبابي قرمد مدوبة صومالي أفر دبيع شن بيتر وحكو قيب صدا نينك استقبيلو كسو قلي تلقي سو ساسكو مري مر هدي معني قرمد مدوبة مركي ورساسان كوالي ويري وحو إنكري قبيل كيسي معني إن أي كرسي ليهين ودردري ماركتا تين لباد تنكليا إني كربا ويري سيديا لقسي هذا ما فهم إيسا سؤال محوق بطي محوق بطي شرفا وهينا كراما وهينا معني قرن قرن ماشا قرن ميال there's no قرن باشا قبيل بيتك طي محمود سليمان داروض أردن ومدنين آيان محمود سليمان نمدو ذي وحورات سنايان إنه يقولنا أولا ذا مريحان مريحان نمدو يسو رباع إنه يقولنا أولا ذا هذا ما فهم إيسا هبر قدر هبر قدر هبر قدر نمدو ذا أبقال أبقال نمدو يسي هذا ما فهم إيسا بروفيسر جواري حوين بو أواد كو جوغي هذا ما فهم إيسا قرن محوق قبنايا قرن هدو قبنايا سقاشن يكودي مركي لك العرّي محا معني قفل با معني قربها يوم قرب النعس محله كلا فيجي قرن كم حاول قد جوي سجاش إني كود محا حمر وقص عرض عاصمة الصومالية ورقرن وعليه رمجرو قبيلة هذا اللي قد سيف قرن كوردن بده الصور كوي كو قرن طاي أفر دبي عشان دير دارود هوي شن قبيلة وحي قيب سطي يا نقول بمعني عدي يسوع حقوق هذا يا أذيك محاول حقوق محاول حقي أذكر هاي waxaan leeyahay dadka raxweynta ah qabyaalada meelaha macnihii raadinaya been baa sheegaysan ha kuwa macnihii warta dabaatan iyo todobaadaas arma dabada ka maraysan sidoo kale kuwan bay dhaba la geysteena ama dabada ka maraysan mursal u weeyahay lafta gareen u weeyahay shariif xasan ilaahay baa kugu dheershay isagoo macnihii ayuqay koofi ku ayuqay علن جاليستي يا إرادة أبي يضبع عدو ذابة من عافماد ملك إنما حضرتي وي موياني تاغن حسن شيخ محمود أو عيسل علي قافة مهوس جوغا إلهي ما كو دار شي ننكاس اللان ديرها قوم يدى أقو بضان إيه صوماليا كبه شي رحوين ميلان يو هوس جوغا محول رحوين وشاقا مدعوين عن إذين صودعين آيا شقالة مجارتين يا شقالة وحوين ماركاي سمعنيه هويه وهي هويه بدن ايه هبر قدر يا ابقال يا مرصده وهي هويه ان لا نبا ماان بادي عدو وناغسن باد جوغا قال جعلو وناغسن باد جوغا او لا ظلميو تشيلو او وناغسن باد جوغا وحا جوغا حوادلو وناغسن باد جوغا معنيه هويه وناغسن باد جوغا او لا ظلمينايو مع شيقاشا كدر فاد ياسين مركان كريبنا مركا رونتا لو نولانين رونتا او نولادا بين با شيغيسا وريا انا ورت انت ما بي إلا دادي كرامبا كور رحوين تصحافة الشيغان هاي كل هدهي صوفريستان أنيقا آذانا كل قد ما إلا دادي كرام بكاس ميت كستوحو ياهي بان صوبرتي قد يبدو ده ماشا يتاقن تهي لوني قودة يوح أيهين حار عنيال إن أيهين وأوغاني ها إدا أي قلدي كرام إيا قبلا ير ير أي فيسبوك أي كوشو كانسان كرام ها كوشو كانسان لبما الموت هذا ما فجيل عروري أي قاضي ما ديره لما ما الموت معني رنتود أنت يصاب عيسو إلهي بنكو قدر شيء عر نك الرجاء وحلي هذا معني ده دفوق ديبواي وده دفوق ديبواي نك الرجاء يا هو ميرا هذا معني هو أنت وأنا واحد لينا ده هنا كتو كتو دولار بالول بانس كدرنا عرك كينا هذا يسنك على دومانين حتى قاركود يورو بي جوغان عرر كتو كتو دولار يا مركي كتو ديبان انيقا بالكست لو بقلان بقلان ديبان كاسادان ايدينك نو هاي كتو كتو دولار او رحوين لغو سما تبعيو كينا تي في عالمي لغو فرو كينا عرر كودي عرر كودي عرر عرر
هذي سان كلا دومن أي أي دلالي بناي وحبه ما بقى جيبه يا طلع سويت جابني واي قعنا أكو رونين مرك إذا أقل ذي سان قل ذي دين كان أنا واي دين أوجاي موقتاي أنا واي دين أوجاي ها ما أنت لفت كرين هدو ويرو لبش لين أوسيو واي قادنا يعني واي كان وين كلا دومن عين أسبوعيو شيب شريف حسن هدو لبش لين سيو السجاي أمانا يعني تطنع عصواي هذا ما فهم إيسا ما إلى ده دي كران وريا نينك الرجعة لمشان ويا اللي قرتي نولنا وإنا دو حديتا هوي دارات مركي كرسي كقبسنا يان سياسة دوي مال قشدان يا دوح لقو مسو جيدي كربور دان دابا دولنا كعروس دول وحيس لقو دكريا دانيس قبريت هذا ما فهم إيسا يا لعق ما دي بيسيت بقال انا ديبتيد ما اقوليد لبا شلين ونول باتاي قول كاقا لبا شلين نفسي سانيسا معني سياسي كو قبيل كا لبا كوم يهدو كو لابو معني واكد جاي سانيسا يساقو قول كا قدانا ايا نو عاسا تين ما بي الاد دودي كرتان بياني هاني واحا تين اردنا اوغا هاي بي ما بي والله ايسان الاد دودي كرناني كرحوين waxa ila doodi kara kuwa xaq ku taagan oo muqtaar roobo u taageersan bas ay ila doodi kara aniga oo xalaasha aya raawinta xalaasha laakiin kuwa maalin ba sida satellite gurguuro oo kale macni satellite ki turay gurguuray oo morgan u wadan jiray buundadi araare lagaga dhigtay markii raxweyn ay ismaayil la qabanaysay araareeda noocaasi ani maba ila doodi karaanba inta ay sidi karaan itus iyo ostentation oo da ingiriisiga istustus gabdha yar ku shushukaansada ogow gabar hadaan u baadana anigaas hadda bidaar tale ya gabadh ugu yar ee Soomaaliya toddobaad gudihiis waa meersan kara waa aroosi kara waa u dhigi kara waa u dheelin kara adinka laakiin waxna idinka ma go'an gabdhaana waa lu goysaanba waa lu goysaanba gabdhaha maxaa u lu goynaysan ha maxaa u lu goynaysan jacaylkiina ma soo bandhigan kartaan urku jir baatiin naagiina waa ka cabsanaysaan sidaasi ma dhigi kartaan qadiyada sida hadii la idin dhaw waa kala dhumanaysaan hada ma fahmaysaa noocaasatiin ha aniga maanta midaan caashaqo waa soo dhigaya xaaskaygu waa soo dhigaya hada ma fahmaysaa qofna macni ah shun ku adinu maahi adduunyadan mudan joogaayo wana ka tagaya laakiin daacadaan ahay honesty laakiin idinku saasa u nooshin naagiina waa qiyaantan intaan ogaay qaarkiin anaaba idin ogbe anaaba idin ogay ha qaarkiin waa sharmuutaysatan waa idin ogaa aniga hadda ma fahmaysaa zinadana ilaahay ma banaynin walaa taqrabu ha u dhawaanina zinadu waa fuxsho fuxshi waay hadda ma fahmaysaa wajiyadiina ma nuuraan waxaysan u nuuraynin qof zaaniya wajigiisa ma nuuraayo nin han noqdo ama naag meel kale ka fiirin qofka duu zaani yahay wajigiisa ma nuuraayo luuk fiiri halaal halaal quudo hana qarsan hawlahaaga wado laakiin gabdhiina waa lu goynaysaan hadda ma fahmaysaa qadiyadna waa sheeganaysaan hadda ma fahmaysaa gabdhaha lu goynina gabadha aan fiiri gabadha aniga aan rabo islaantaydii xataa ma laga qarinayo inta naagood aan soo shukaansaday islaantaydu way ogtahay idinku ma u sheegteen ma u sheegteen asxaabul kalaabiin ma u sheegteen ma sheegteen xaskayga intaan soo fariisiyey dhihi kartaa aadan heblaaye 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 aanan ogeyn uu shukaansaday uu ii sheegay ma dhihi kartaan idinka saas marka nimayow been baa sheegaysan qadiyadan run ma laga sheegayaa dhaqaale dhiiba run ha kala dhuumanina wariyaa liiska sidaa isugu qortaan toban sano ha socdo shan iyo labaatanka sideed iyo labaatanka haddii hal dollar aa isku qortid toban dollar haddaa isku qortid qadiyadan sidii loo samata bixin lahaa accountkaaga ha la dhuumanin shilinkaaga yaan la weynin lambarka ha dansanin haddaa run sheegaysa daarid raaweyn hadaa u damqanaysa wixii intaas ka hooseeya qadiyadan u doodaa lafta gareena macni kaa muuqda
war lafta garan u bay dhalay adin ma adin hurdaysanayo lafta garan u dhalay hadaan ku leeyahay aniga waalidkayga waay jawaari waalidkayga waay hadda ma fahmaysan muqtar roobo waalidkayga waay muqtar roobo iyo lafta garan raxweynta sida ay la isugu kabo hadaad u dhigtaan lafta garan ba ixiga iyo jawaari haddana iyaga lama hadlo umana hadlo waan ku isistaagaa muqtar roobo baan garab ka dhigtaa laannahu qadiyadda aan ku aragnay daraaddeed adinka ma samayn kartaan saas kuwa adeeradiina dowladda ku jira oo macnihii dalka iyo dhulka gatay meelaha wareegaay saa ma ku samayn kartaan maxaa uga wacwacanaysaan maxaa ku jaban adeerkay hadduu yahay lafta gareen jawaari hadduu adeerka yahay maxaa ku jaban nebi maxamed calayhi salaatu wasalaamba macnihii abi daalib adeerkiisu ahaa hadda ma fahmaysaa laakiin isku mabda' ma ahayn abi daalib nebiga waxaa kaga dhowaa mabda' ahaan macnihii bilaal oo xabash etoobiya ka soo jeeday oo yidhi sanqadha kabaagaan jannada ka maqlay hadaf iyo afkaar iyo hadiye macnihii wadday isku raaceen nebiga iyo bilaal abi daalib oo inta taagan bilaaluu raacayay nebiga masaajidkay wada aadaayeen do you understand intaas marka dadku oo dhan baa dhashay hadda ma fahmaysaa waa duudkii nebi aadan hadda ma fahmaysaa waa duriyaddii raxweyn dadka soomaali kadibna laakiin dhalashada iyo hadafka qadiyadda adiga kala qaad this is the important anigi lafta gareen hadda gaari islama saarnin anigii muqtar roobow iyo dadka lamid aan isla saarannahay labalabadan ma qaadan kara aniga hawiya iyo daarood maalin kasta inay dad noo keenaan noo yeeriyaan nolosheena inta ka dhiman caruurteenna mar walba ay ka liitaan hawiya daarood aniga labalabadaas ma ogoli muqtar taasuu diiday shaatiguud taasuu diiday dadka maskaxdooda nadiifka raxweynta xorta ah wiilal iyo gabdhale malaayiinta maskaxdooda xorowdana taasay qabaan hadda ma fahmaysaa waxyaabahan lafta garaani ay qaateen anig ma ogoli sida muqtaar uu u diiday waana ka soo horjeedaa laakiin adiga samee 77 macnihii haddii adeerkaa ku jiro haddii abtigaa ku jiro kulli dabada kamar oo dhulkan gatay dadkan ku fadhiya macaatiimka lafta garan macaatiim shariif xasan macnihii ha la helo maskax nadiifa xor ah muqtaar roobow oo kale macnihii qadiyadda iyo shaati guduud iyo ustaad cismaan bannaan ka istaagay raxweyn inay xorowdo ama ay baabaado ka go'an oo kale macnihii xiriirkaasi raadi adiga no haddii kale kuwa gabdhaha facebooka ku shukaansanaayo unbaa tahay oo cunsuriyaddana ay ku jirto dhahaya lafta gareen jareer waay annagoo dhan jareere jareer ma ceeb uley soo xabasho ma niin annagoo dhan maxaa ku jaban haddii lafta gareen uu jareer yahay haddaan aniga macnihii jareer ahay haddii ma arkaysa macnihii walaalkay uu jare no problem adi meesha ka fiirin hadda ma fahmaysaa waxaa laga yaabaa adiga walaalka inuu mid timihiisu jareer yihiin oo hooyada aabbaha dhalay adigana aad tima jileecsan tahay maxaan kuugu yeernaa marka adiga jareer maan ku dhahaynaa jileec maan ku dhahaynaa maxaan ku dhahnaa hadda ma fahmaysaa maxaan kuugu yeeraynaa ii sheeg macnihii adigii dadkaagii divide and rule ku samaynaysaa haddii aad leedahay jareer waaye kan raxweyn kan saas waay haddaad leedahay waxaad ogaanaysaa dhul webi waa ka samraysaa adigana raxweynow dhul webi waa ka samraysaa waa ka samraysaa haddaan kuu sheega aniga si wey anig caruur lama hadlaaya qof weynaan la hadlaaya adigana dhul webi waa ka samraysaa raxweynow taas waa inaad ogaataa ya labada isla dhalatay baa midna jareer ah midna jileec timihiisi ah haddii sidaasi aad siyaasad ka raadinaysid haddee lafta gareen haddii timihiisa adag yihiin cunugiisana uu timi jilicsan yahay walaalkiisana timihiisa bisbis waay waana isku hoy isku aabbo walaalkiis maxaad ugu yeeraysaa su-aal waay lafta gareen intuu soo istaagay walaalkiisana wuu soo istaagay walaalkiis timo bisbis waay irish waay
لفت جرينا معني تميس وأدقين لبلا ولا محد يقول يريسا رعوين عقلي قاعد كنت صانق إيشك مرك عقلي قام ماشى سيدين كمجرو عقلي هو كاجرة ورني كان ده قدو كسر قلي سيدابان رعوين حرق عن أهلنا دول كلاص صعدوا دول كين هذا ما فهم إيسا سيدين قربها يسوق بصنا نمان كأننا جن قتيسان يسقى قبنا وضد هذا واتاس لكن أذير كي أنت إيجلي لفت جرين كلي أنفولو شريف حسن أنت إيجلي لبش لنا كقاطي معني مختار نواتا غير صناعي هو يدي نوان ربا نين كي جن نوان ربا قبر على جديد أما نين كي جن أقو إيسا أما هو يدي بعد أقو إيسا وإما مختار روه وتاجريسا إلا يقد يد أكتو سنيهاي السجع تعدو صوح ماذا كرباش هو دولا بالله بيسا هذا نكون شيء يعني مختار روه قلب جانو كجرا هذا الكيسان الداقي هدي بركس عدم إلى هاي مكانه ما نكفي لينه السجع نقد يد أكسو هرجستو هوي إدارات مقارسار متكود النقدو والله بالله تلا وكم بالله بينا دارنا والله وادارته هاو ملايين المختار روه ودري هاي وقرحوي هاي لابا اللفوض واي قرحو دي انا قرعني انا قبدا منين قبدا منين نو هذا ما فهمتي هذا ما فهمي سا انا وحبان كو عرقني قد يدان كو عرقني سيديت كون ساقعال كون يلا وابا قلت دباعتن يلا با كيلومتر ايان كلا جوغنا روه وماشو هاد كو عرقني يعني بابور هادي لقاتو وحان كو عرقني لابا اللفوض واي ايو وقرحوني هاي إيو وتم بس بس هاي معني معني وقف معايا ما أهن إريان كأرجني هذا ما فهم إيسا نعم فعايا مصير كأنه ثابناي أنت أصلا كرعني هذي أنت سو كسور جستنا لفت جرين نوجم الدونة شريف حسن نوجم الدونة تدباتني تدبات نوجم الدونة قلب كاسينا ملكو قرتي دواي لفت جرين وهذا اللي كان صدي هذي معني دي قدر وكبحه مختار وقعنت سوق بصدو معني رالي جرين جوجل وديبو اسلامر كان الحويني نق دارد نق هويه دو يرادو قاند ديارو وكسب حي قاند مختار وسوي استعجايا thank you بان لنا وتاجيرنا شريف حسن هدي دي قدر وكجرو لحد الجبل وكل جوي وكسب بحه ومضى لسوي استعجو الحويني واقل دمي هذا نهار أوسع عن نق دارد نق هويه دو يرادو استعجنا مدح نو سريع مختار وملنا لجوجا انت اسالك غراتسيو marka mar horaan ka bixi lahaa raxweyn oo hadaan run qabtid far ilmo lagu ma dhalo far raxweynta nadiifka uma sheegay taas aniga waxaan u sheegay raxweynta macnihi wajiyada badan ee istusaysa lafta gareen aan ka soo horjeeda shariifaan wata dhahaysa ama shariifaan wata lafta gareen macni ee shariifaan ka soo horjeeda lafta gareen aan wata dhahaysa مختارنا وان وطاعنا هاي فرق إلما لغو مردلو هوي داروت كو كالساراني حقيق دان كو شيغا لبسانا كور ايان شابه لدو اسكا قيليني وار هوي كوان نوصو فريستي وحي دهن هوي اسكو درايا هوي داروت كمركا لغا يمادو كوار رحوين اب وحي دهن تيم كا SMC هوي اي رحوين والعلاي اسكو درايا وار وحان راد اسكو در ما هاني هوي شابه لدو اسكا وإي دافي حمرنا حمر رحوين كلا بروي لا داي معني أقول ياي لول كي قال لي جواه يستا معني ساعة عمل محايدين كقلدن كوي سيدا سي أنكو أدميني ما أنت محايدي كران سجاشن جرده هو يمر كي صافر يستن أف جوي دلا سمالي براو سمالي بيد بس سمالي بورا كم سمالي مسوا دافع كدان مر كي رحوين تلو جود دمي هي محي كوا الله يعني ما حل كران مر كي سيدا سي درادي دلي يم مانجاب وش اللي جود دفناي أنجران dhaliye mangab usha lagu dhifanaayo maba garanayaan ba hoos lahda waxay hoos ay fiirsaa tuk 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 marka la biray cirka aragta marka la biraynaa naf baxaysa cirka sidaas aatiin war dadkan anaga la soo dhaqanay hada ma fahmaysaa waa la soo kornay waxba soo barnay ya hawii daarood saa wax u soo baray raxweyn wax ma barin ba maba barin ba raxweyn aniga raxweyn facebook gaana siyaasad ku baray maba is arkin ba رحوي دارود معني أقون جايل بناي لكن أنت يجو جرتها
نلوشيدي طبعاً يلا بصنو هوي دارنا وحبراني إيجا ما تقاند ما إيجا تقاند بين باشي جيسا هذا ما فهم جيسا بين باشي جيسا هذا جبر كسيان أنا جاي هرتاج جبر كسيان هذا بيس كسيان أنا جاي هرتاج بيس كسيان لكن هو حكدم بيادين موجود أنا وأوجن ما فهمت ده كان هو حيكون احتراما يعني ما لنت قاد اسكد عسيد حق هذا سميني ديري يسائد أنكال الرائن أكل الجوكتان مركاسا ركتاي هذا يكون شقيستان معني قاد دبا دلف قادوتاي اي اي دلائب قادوتاي دمير كمان يقانان اي لايقي حما ويق اي لاي ولق ولق بيكون داين اي لايقون دلوص مركا كلانا قباتا الدنيا دانا واساس قف البويديس كوليل بيكون داشا قف هو يديس يكون داشي يدو راحي سنة يسمى جرو قف البويديس مركا يدليس يدو ميل عن قيد لان قيد كرادين يسا حنون بوكو صوب عين ننك رقانا حنونو كون داشي حنونو كاغان لحدا بس سالبالار مركا اي تكتيباي يا بكول يا قدو معني انت اصو سنة لها ولا ليا لو ندافا نقال لحي قريها كو قوبة بكارا داد كو قوبة داد نول نول قوبة ادن سرنسور كان هدا دو جيدان قري بالقو قوبي وكبح صدي سالبالار اي كو قوبتي لكن غورمه معني سالبالار اي كسو بحدي مركي بيفت اللي قدي سيدا دك لولا هبين اي مالي دك لولا ها مركي دنبا كاريتا اي سو فولين او عمر جيس اي حتى دوي دارادو اي كجرين او معني اي اشهاتن كمركي دافين هذا ما فهم ايسا قبل دنبو اي صومالي اي لذا اي كدولين مجرين هوي اي دارود كودا كالي اي شاك بايدابا اصور دم ايسا ماشا لوغو سو قوي وماشا شرفتان لحدا يكوذ مركاسا هشين كور ما ايدن هلين ويبا قيب سدن لولكا بوينت فايف هذا هايدين هذا نوع علاقيا وددكي سوى هالقبي محمود شينا ايو ما اركيسا ايدن سرنسور ايو ددكي ارى ريدي انتا وحي لغو قاري انا عيسان علاقيا ورحويني بل وحال ياب لي قف عن ادغا لمين رحوين با يوروب انتو كي مادي حلوان اسكن نقون هاي ان لدلاي هاي دو حاس وحاسي فيري وحاسي ان حنيان لغا كتين انا قاس هدا كوب يتوان بلوت يشان يتوان بريان ارى ري اسو دغا لمين انا محلنا وانا واد كيسان واي دد كيو للاينا اي فرينت جيساد انتان دغا فرينت هادي هكو سو داو عمي هدا ما فهم يسا كوب يتوان بلا انجيرا ايقو دال ايقو دشاي مفهم ايسا حد نسا سايتا حل مرة بو حد دان انيقا بحو اعن معنى يتاقو دادكي ارى ري سود داقا لماي انتان دو شودة كدقو انيقا كرسي هلا ايسي هدان دو وحان اميسان انان دلميلا اهي سود تاي تاي دادا معنى سنوين سود داقا لماي دادا المود اقوانت اي جوغان مركا نمبا بورسة غريق معنى نوروي جرمل سويدن امريكا استراليا معني افريكا عربها اسغرا حيسناي ومدان مركي معني لا صارنا ددكي دغالماي نفتود او هري تاغن او دغايا خلدبانو دوشودو كو نوقناي او كتاجيرايا غريو كديسناي ور وحاس وا ان لا بدلا وحاس وا لو باهي دلنيار مدخ فور لكن حتى وا ان اراريدا ددكي سو دغالماي مدنانتا لا سيا عرورتودو اغونتا او وخبرتي جامعادها كبخداي هدي لا ربو اكاديميكنا لو بدلا دد ديغا كوجيرا على الأقل هذا ما فهمي سا ها أنا قاعد دي كرسي عن رباعي إذا إسوك كبيع ما يدين ده لكن كام عدا وحان أفرج رجي أنا إسلس عنينا أنا معني شلن قبيلة راعين أنا ماشان أن أتاجنا هاي وحي تاي أو درات إنتان كبح حي قد يدان دي الإمريفلة عن كت جوكسون ويا يقول دهين وأكو هباري نهدا عن كسر نقن هاد دي معني كام عدا ila email aan ugu sinto caruurahaana ayaa loo download gareya kuwa facebook aan isticmaalin hatta baadiyaha loogu geeyaa mobile-ka loogu shuba taariikhahan aa wadid wallahi billahi talla hadaa joojisid waa ku habaareynaa idin hadaan joojinna duca ilaahay xaramka meel walba kaaga soo duceynayna waa ku bariyana ku noqo jaamacadan ya jaamacadan sababtan u wadno waxa weeye inaan wax u sheegno dadka دي بين نقول قبلاً ده كمعني هوية إدارات كحقيقة ده مركان كل شيء ده بدلنا نقول كلا قانوني شام عدن أنا كصاحب بدلنا هوية إدارات الله هذا ما فهم إيسا لا قربان لها واحد استقبح نين قرن بعض هاي قبيلة دان قرن وي حق مركان كهلا يو قرن يجي قبيلة دك كل رقم ما يهدي أضد كان إلينا يان أنك أمسنا نين قرن بنا هاي سو ما أركتي سو ما أركتي حق هذا شيكتي وكبح ذي قرني ماذا قرني ماذا يقول الله سيو تبعكو كلا قرني
marka raweyna run hadaa sheegaysid salaada waa la kala leeyahay bixinteeda qofkaa weyn hadduu joogo kursigaa looga kacaa salaada isagaa naga bixi la dhahaa dadkii soo dagaalamay baa mudnaanta leh dadkii ma arkaysa macnihii dalkan maal gashaday baa mudnaanta leh annagu mushaahidiinulkiraam dhiirigeliyaal aan noqonno haddaan run sheegayno marka haddaan run sheegayno ani ma dhahay haddaan run sheegaysaan kulli waa ku wada jirna ilan hal doonaan saarana waa degen haddaan run sheegayno timo adkaw ama timo jilicsanow madow noqo caddaan noqo buluug noqo dheerow gaabnow nin ahow naag ahow faqiir ahow taajir ahow it's up to you aday kuu taalaa noloshaada brivateka dhillo ahow wadaad ahow sharmuud ahow shiiq ahow xagga dhig war common purpose dallad midaysan raxaweyn ay ku midaysan tahay war meel aan la maalgelin ma dhaqaaqdee madaxweyne ma noqonayno aad leedihiin madaxweynaha dhaqaalaa lagu dhiibtaa nafaa loo xura loo huraa logistic macnihii tasiileed soo jiidasho waxbaa la sameeyaa nin dabadhilifa madaxweyne ma noqdee war dir ma kasbannaa beesha shanaad ma kasbannaa dhaqaale ma hurnaa cid naga maal badan male maalqabeen aan bangi lahaynaana wiilasheenna waa ka hadda b s f ta u dagaalamaayo ciidanka labaad ee ugu badan asadiyaano raxaweyn waaye sababta loo doortana waxaa weeye dhulkoodana wuu fog yahay haddii xabad ay soo dhacdo way dhimanayaan mooyaane kaama cararayaan sida kuwa kale ayaa macnihii loo shaqaalaysiiyey war intaas dadna naguma yara war heedha dhulkan intaan fuqsanno keenna ah hadhowdii federaalka ma uga gudubnaa dalkan ma maamulannaa sharafta waxay ku jirtaa mararka qaar dhiigga gadaashiisii taa sideen u gaarnaa dheh dhifasho dhiib oo konton sano socon karta toban sano socon karta labaatan sano socon karta dagaal boqol sanaa ma guntiga ma u dhuuqsanaa maal leh hadal adag leh qadiyad leh alla kacabsi leh dhaqaale leh ma u dhuuqsanaa waa maya haddaad diideen gabar raxaweyn cunug ay dhashay oo raxaweyn uu ka dhalay madaxweyne soomaaliya ma sugaysid haddaadan hawii daarood gam ka dhigin haddaan kuu sheega aniga ha sida mukhtaar roobo hadda u xiran yahay weligiin saas baad u xirnaanaysaan ama idinku is-eed eeda sidii ibleyska kuwii naarta la galay oo kale hadda ma fahmaysaa ama ka baxa marka sidaas aan leeyahay qof dad ka dhan ma leh annagoo dhan waa isu baahannahay ya annagoo dhan waan isu baahannahay ogow laakiin rajo kama lihi inaan soomaaliya jago weydiisto haddana ma rabo mas-uuliyadda caruurtaydii iyo xaaskaygii baa igu filan naag labaadaan rabaa inaan mustaqbalka ku darsado hadda ma fahmaysaa waaya waxaan ula jeedaa marka shilin in laiga soo diro siyaasad soomaaliyana aan ku noolaadana ma rabo haddana inta yara ilaahay isiiyey inaan cuno barakaysto haddaan qaday haddaan quudaan rabaa haddana bal waxaan diyaar u ahay inta yar ee macnihii aan helaayo oo aan dhididaayo haddana inaan macnihii haddii adinku waad dulmantihiin dadka dulman masaakiinta hooyada dhallooyda iyo dhallayda balka wada isbaarada loo dhiganayo nidaamka diiniga lagu dhibaataynayo nidaamka calanka buluuga qaaraankana inaa idinku darsadaan diyaar u ahay haddii dadkan dhibka laga dulqaadaayo haddii intaas aydan yeeli karin aan kala tagne anigu haytooyeyn waay marka marka haddii lafta gareen biyo aan ismarin waayo aan dhahday waan ahay lafta gareen maanta hadduu switzerland iigu yimaado eraboorka waa ka soo qaadayaa baabuurkaygaan ku soo qaadi hoteelka anaa geynaya dhalashadaa sidaa tilmaamaysa cashaan siinayaa waa warwareejinayaa laakiin intaan calanka mailan soo qaado hoosta aan ka geliyo madaxweynaha mailan ma dhahayo siyaasadda iyo dhalashada horta kala qaad you have to understand this haddii macnihii qofka macnihii lafta gareen oo kale maanta ama wasiirkaaga jiro oo xaaraan ku yimaada raxaweyn aad tahay haddii calanka aad hoos geysid wasiirnimo aad u aqoonsatid qadiyad meesha kuma haysid laakiin waa soo dejin kartaa cashaa siin kartaa waa macnihii xataa nin yahuuda ama gaal hadduu ku yimaado waa casho waa siinaya waa wade marti hadduu ku yahay
hotel waan geyn cuntada ugu fiican waa siin dalxiiska waan geyn waa isla dalxiisayna waa isla sawir laakiin intaan xaflad u dhiga calankii farmaajo iyo sawiradiisa aan dhigo madaxweynihii maylana imaaday aan dhaho ani ma layga sugaayo hadda ma fahmaysa ilaa xalaal uu iska soo dhigaayo this is qadiyad jawaari la kadalika mukhtar rubu dawaab hoggaamiyeena madaxweynaan u aqoonsanahay hadduu ii yimaado xafladaan u dhigi hadda ma fahmaysa toddobaatan iyo toddobada iyo kuwa hadda macnihii baydhabana loo geeyey kulli haddii ay yimaadaan waa soo dhoweynayaan waana dalxiisinayaa laakiin uma aqoonsani inay madax yihiin hadda ma fahmi raxweyn madax umaanana aaminsanahay this is qadiyad marka shiikaasna ka eexanina ilaahay ka cabsada adinka ayaa godka geliyey adinka daraaddiinu u xiran yahay dhaqaalo walba qaadaa la yidhi wax walba waa loo sheegay jago walba qaadaa la yidhi dadkaygu waa inay xoroobaan buu yidhi ilaahay intaad ka cabsataan waa dambowdeen horta sababta dhibaatada raxweyn u haystaa waxa weeye way takabureen iyagoo dhul barwaaqaale iyagoo webiyale iyagoo badale yaa ayay dhagaxaan hunguri ka raadiyeen dhulkoodana waa loo soo doomaraya wiil 9 bilood ku dhashay iyagoo kale ama kaliitaba marka sidaa awgeed nafsi baa idin haya kowdhe barwaaqada markay kaa badato way ku gagabisaa ilaahay intaad u noqotaan abwaantara siduu yidhi weysayso oo tuko raxweynow hadda ma fahmaysaa lafta gareen baa sidaas ah baa sidaas ah shariif xasan baa ka fiican ha kala sarraysiinin kuwaas hadda ma fahmaysaa waxay yihiin aragnay waan u jeednaa dabada ha laga wada maro kuwaan 77 ahna haddii aad la ooysaan maanta kursiga marka loo diiday kan la ooyey kaasaaba aa dhala ah haddaan kuu sheega aniga kan la ooyey 77 xildhibaan ka mid a macaa jawaari u weeyahay ya kii kursi loo diido ooyey kan la ooyey baa aa dhala ah haddaan kuu sheega aniga kan la ooyey daalimka koowaad isaga waay been buu sheegayaa ninkaasi digil iyo mirifladdan umahay la ooynaaya been buu sheegayaa marka maantoo dhan comment inaan akhriyo meeshaan uma joogo waan idin salaamayaa deni xaalkii saasuu noqday maraykan baa u yeeri ninka la yidhaahdo diyaano maraykan baa la kulmi deni dhagaa laga maroojin doonaa ciidamada b s f tana sida danab loogu wareejiyey farmaajo ayaa loogu wareejiyey bilooyin ka hor deni marka xisaab wareer baa macnihii haysata xisaab cabdow xisaab qalad waa kuu sheegay senitarada 12 ah 7 ka mid ah inay nabad iyo nolol barax tiran ay noqdeen deni kuwii uu soo qortay halna muran uu ku jiro 3 deni ay u codayn doonaan marka deni hadduu degana kursiga dhulbahanta madaxweyne sida dastuurka puntland qoraayo automatic u noqonaayo dadkaasna kursiga waa laga ilaalin jiray 30 maalmood gudahoodana waa in madaxweyne ku-xigeen la doortaa marka deni uu iscasilana oo madaxweyne federaal isu sharaxaayana doorashadaa taagan nabad iyo nolol ama murugo iyo macluul 2 bilood bay doorashada dib u dhigaayaan si deni uu u gefo sidii fircoon markii badda uu galay uu ku qarmaayey markuu damcay inuu ilaahay rumeeyo uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah inuu dhilan ninka laa ilaaha ila allah uu yidhaahda ereygiisi ugu dambeeya ilo janno waayo rasuulka waa rumaynayna calayhi salaam jibriil waxaa la yidhi weligiis uma soo duulin maalintaasi suu usoo duulay jibriil calayhi salaam 600 oo baadad ka badan uu kusoo duulaa sida culimmada aan ka dhegaysa annaga jahilaanna dhoobo isagoo wada si fircoon tawxiidka uusan u haleelin si u baalmaro markuu dhahayna afka u geliya la yidhi isagoo meel ilaahay og yahay kasoo duulay jibriil ha markuu xaqiiqada ogaaday ayuu ashaadan maagay fircoon ilaahaygii muusean rumeeyo dhihi maagay waxaas yaa ka qoraya markaas ilaahay ba ugu talagalay nin yidhi aniga rabbiba ilaahay shirki ma cafiyo
أنا ربكم أعلى بويري ربي جي سريانا هاي لما بان ربي كله مركز سيدة أوجد سبحان الله عياذ بالله معني دني مركو إس أسيلو دور شدة أي تاجنت هاي دستور كبنت لنا وقبا صد المعلومات جدودة إن ملحوين معني أوتوماتيك ملحوين كحجينا ملحوين نقانا هاي بنت لنا نك دول بانته ملحوين كحجين صد المعلومات إن للدورتنا أي تاي سيد دني هدي العلا tan federaalku wax ka soo waayo madaxweyne ku xigeenka aanu uga soo gaarin laba bilood bay dib u dhigi doonaan nabad iyo nolol iyagana sidani sidii fircoon markii u dhimanayay oo kale jibriil macni loo soo diray si janis aan ugu helin inuu jannada galo nimankan iyaguna si puntland janis dambe xataa ku xigeenka uusan saameyn ugu yeelan isagoo maqan bay doonayaan inay waqtiga ka ridaan xaggana madaxweynihii automatic uu noqdo dhulbaante madaxweyne ku xigeenna ay doortaan diyaana iyo tiimkaasna iyo cali saleebaan iyo leelkasaha iyo ugaar saleebaan iyo maarkaysa macnihi nimankan la leeyahay cusmaan maxamuud ee bahdi roob diyaane iyo hogaaminayaan iyo siwaaqroon iyo dishishe taasay ogyihiin marka laba daran mid doora haysata siciid cabdullaahi deni aniga warka ma qarqarinayo haddana maraykana haysta maxaa kuu geeyey baa la leeyahay diyaanana waa farmaajoon biyo ismarinin wuxuu yidhi aniga madaxtooyada federaalka soomaaliya layga xukumaa iyadaa la ii hoos geeyey maraykankaa hoos geeyey intaasaan idinkaga tagayaa shacabka intii hadalkayga dhibsatay cafisaan weydiisan inta ma arkaysa macnihii hadalkayga aan dhibsan waa mahadsantihiin inta macnihii aadan uu inoo gafay isleeyihiin ama qof inaan u gafo uguma talagelin cafis anigana inta ma arkaysa ii gaftay ama qalbiga igu qabatay cafiye masaamax waayo jannada wayna wada qaadaa ma buuxsanto naartaa buuxsanto marka dhammaanteenna jannada haddaan wada galno wayna wada qaadaysaa ilaahay aan u toobad keenno xaqa aan ku dhaqanno walaa talbisuu xaqan bilbaadili xaqana baadila ku bedelina taariikhda beenha ka sheegina ma arkaysa qof walba xaqa uu leeyahay ha la siiyo xaqullaahi xaqunnaas baa jira labadaba aan ilaalino muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato ballantanada waxaa weeye idam alle jannatul firdowsa.